Soomaaliya ayaa waqtigan maraysa marxalad xasaasi ah oo ah xilliga loo yaqaano kala guurka. Waxaa dhammaanaya muddoxileedka hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kalana ah labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxtooyada, iyadoo aysan jirin hannaan doorasho oo dhinacyada oo dhan ay isku waafaqsan yihiin. In Soomaaliya 2020 ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah ayaa ka mid ahayd hawlaha ay u eegmanayd ka shaqayntooda dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana xukuumadda iyo madaxtooyada. Inkastoo loo eebiyey dhammaan sharciyada arrimahan dhabbaha u xaaraya, haddana dadka dhalisan oo ay ku jiraan dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta damcu kaga jira madaxtinimada Soomaaliya ayaa ku eedeynaya goor dambe in madaxtooyada, xukuumadda iyo baarlamaanku ay bilaabeen ka shaqaynta arrintan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bilowgii sanadkan siixay sharciga doorashooyinka Soomaaliya 50 sano kadib markii militariga Soomaaliya ay xukunka laaleen. Kii ugu horreeyay ayuu noqday sharcigan la aasaaso. Beesha caalamka iyo danayaasha arrimaha Soomaalida ayaa soo jeediya in la turxaan bixiyo oo la eebiyo. Xilli ay diidmo muujinayaan dowlad goboleeyada qaarkood, baarlamaanka federaalka ayaa bilihii Juun iyo Julaay ee laga soo gudbay meel mariyay xeerar lagu eebiyey sharcigan. Saxiixa sharciga doorashooyinka madaxa bannaan iyo weliba sidoo kale go'aamadii baarlamaanka federaalka ayaa dhabbaha u xaaray dooda ilaa hadda aan saldhigan oo la xiriira nooca doorasho oo ay u qabsoomayso doorashada dalka marka ay dhammaato muddoxileedka hay'adaha dowladda, gaar ahaana baarlamaanka oo ay bilayar ka harsan yihiin. Waxaana arrintaasi ay salfatay deganaanshihii ka dhex jiray hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Cali Khayre oo muddo ka badan 3 sano iyo 6 bilood soo hayay xilka ra-iisul wasaarenimo ayay galaafteen arrimaha ka dhashay doorashooyinka 2020. Waxaa lagu eedeeyay inuu sooristaa ku sameeyey la meel mariyo sharciga doorashooyinka dalka ee markii la saxiixay isagu uu lahaa akhrinta koowaad. Xukuumaddiisana laga sugay in dalka ay gaarsiiso doorasho qof iyo cod oo aysan waxba ka qaban. Laga bilaabo markuu bilaabay inuu saxiixo sharcigan, waxaa si rasmi ah loo ogolaaday sharciga doorashooyinka heer federaal. Marka uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalku saxiixo sharcigan, waxaa loo daabici doonaa faafinta rasmiga ah ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Inkastoo ra-iisul wasaaraha shaqada laga celiyay laftirkiisa uu qiray inuu dowlad goboleedyada kala shaqeynaya arrimaha doorashooyinka dhacaya, haddana nooca doorasho ma ahayn arrin la isku raacsan yahay. Qabsoomiddii shirka dhuusamareeb ayaa loo arkay inuu noqon karay dhabba siyaasadeed oo u furta Soomaaliya jawi wanaagsan una diyaar garowda nooca doorasho ee dhacaysa. Waxaase xoogaystay khilaafka gudaha dowladda federaalka, madaxtooyada iyo baarlamaanka, ayaana waxaa la rumaysan yahay in isku jiha qaadeen labada dhinac oo ay doonayaan la meel mariyo doorasho qof iyo coda. Qaraarkii baarlamaanka Soomaaliya meesha uga saaran xukuumadda federaalka waxaa loo arkay tallaabo muujin karta halis weyn oo soo wajahan marka la eego sugidda ilaa hadda ay sugayaan soo magacaabidda wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka. Warar laga helay dhinacyo kala duwan waxay hoosta ka xariiqayaan in baarlamaanka Soomaaliya xubno badan oo ka mid ah ay hadda qorsheynayaan in xukuumadda cusub ka hor lagu khasbo wasiirka koowaad ee imaan doona dalka gaarsiiyo doorasho qof iyo coda. Baarlamaanka ayaa doonaya in ugu yaraan la kordhiyo muddoxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka oo 2 sano lagu daro, kana bilaabanaysa bisha Oktoobar. Laakiin taasi waa dood weyn oo ay dhinacyo badan oo siyaasadeed uga baahan heshiis la wada og yahay. Madaxtooyadu waxay sheegtay tiro ka 3 jeer in doorashada dalku ay ku qabsoomayso waqtigeeda ay noqonayso mid la isku raacsan yahay sharciyada doorashooyinka dastuurka dalkana loo hoggaansamayo. Sidaasoo kale, golaha xukuumadda ayaa meel mariyey toddobaadkii lasoo dhaafay guddiga adeega garsoorka oo ay kala dhalanaysa dhismaha maxkamad dastuuriya. Galaangalka madaxtooyada Soomaaliya ku wajahan dowlad goboleeyada kahor shirka loo ballansan yahay 15-ka bishan dhuusamareeb ayaa ka dhigan mid siyaasadeed. Jubbaland iyo dowladda federaalku wadahadallo ayaa uga socda Kenya. Waxaa la fasaxay duulimaadyada diyaaradaha, sidaasoo kalena madaxda dowlad goboleeyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa tagay Muqdisho si ay ula kulmaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, lamana oga waxyaabaha ay ka wada hadleen. Warar hoose waxay saadeeyeen in madaxtooyadu ay taageero u raadinayso damceeda ku wajahan shirka dhuusamareeb xilli guddiyada farsamo ee dhinacyadu ay ka shaqeynayaan hannaan doorasho oo la isla wada ogol yahay. Buntaan oo khilaafkeedu ku salaysnaa aqoonsiinta Jubbaland
ولي معادة موقف كيدا كوان من كمين نغوشادة هشيسيادة يسقرب سيغا سعودة مدحوينها بنتلانا وحا وصفر كورميرا كوميريي ديغان نقوصن ولي جبوغن وكويا لقا البيت كي يدولك عيد كاللو يغاني قوبل كمدوب هو قامياشا سياسة دا يا كولن كودودو سمرهيبس كور راعي انقو ديادة فرسميكا كومن لحية طبان كحمنود اي سوقو تغان دو سمرهيب لكن حكومة دا فدرالكا يا اوولي جسي مقدشو هل كاسو لفلا يتضبات كدميني كفرمان ودحاجو ديادة دي نعيادو هادي اي فرمي وايان عبسي ايا لغا قبايا وحي كردقان تهي ان شركة دو سمرهيب ناسفو دي سوقو ايمان دونين انت الحقيقي قديادة قلمدوك هير شبه اللي يكون فرق البيض ايا بوغونا يهران تاسبوع عسو سعودة مقالة دا مقدشو وليس بنتلان مقادن قوان رميسن سيد ليل حوغالي هاي الشيق ايانا وحي عدينا ياني قادعي دونتو ورارك الايا الشيقين سورتا قلتا هاي دي بدع كوي مادا شركة روسا مرهب انك استو مدحوينها قلمدوك احمد عبد كاري او هادا كسوغان تركيقا او شيقي انو شركو قبسومي دونا وقت تيسا هادانا اسكاشيادا عصوب يهرمها سعودة dad badan ayaa rumaysan dib u dhac iman karto haduu yimaadana waxay ka dhigantaa in dawladda federaalka ee Soomaaliya ay marsato qorsheheeda ku wajahan doorashooyinka madaxweynaha Puntland dhawaan waxa uu muujiyay walaac ku wajahan arrimaha dib u dhac ku yimaada shirka iyo kulamadii Muqdisho isagoo sheegay reerada xukuumadda khayra ay ka dhignayd mid siyaasadeed oo la doonayo lagu hor istaaga shirka inkastoo madaxtooyada Soomaaliya ay diiday ma sahlanaa dhacdooyinka dhamaantood sidaas oo kalena dawladda federaalka ayaa loolan durba ka dhaxbirooday gudiga farsamada ee casuntay waxay doonaysaa in badankooda xubnaha dawlad goboleedyada ay isku raacaan taageeraan qorshaha baarlamaanka iyo madaxtooyada oo ah qabasho doorasho iyo cod fiicada loona baahan yahay muddo dheeraad in la siiyo golayaasha dastuuriga ee dawladda federaalka ee Soomaaliya